barnaamijkan faalada buugga oo aan qabanno bil kasta hal maal 15ka bisha inay dadka soo qayb qaataan maadaama ay tahay cilmi waxaan ku dhahaa isdhaafsasho maadaama waxyaalaha waddanka maanta Soomaaliya u baahan tahay kaliya waxa weeye in lagu beddelo akhris iyo qoraal inta badan xaaladdu markay caadiga tahay cid kastaa wax hoggaamin karta laakiin hoggaamiyaha dhabta waxa la gaaraa oo la soo baxaa marka xaaladdu adag tahay waye inta yani dhaqaalaha adduunka fiiriya hadda waxa laga yaabaa dadka akhriya buugga bangiyada islaamka inay arkeen chapterka ka hadlaya jahwareerka dhaqaale ee caalamka 2007-2009kii duwalka caalamku markaas waxaa kala muuqday duwalka hoggaanka fiican leh even waddamadii reer galbeedku horumarsanaa tayada hoggaamiyaha ku xiratay waddamada qaarkoodna inay recession hoos galaan qaarkoodna ay sare sii aadaan policy siyaasad bay curinayaan maarayn jihayn moojeeda bulshadii bay isku duba rideen siyaasaddii bay wax ka bedeleen hal mar bay wax soo saareen siyaasad mujtamacii rumaystay oo wax ka bedeshay qaarna way isku dhex waacayen way isku dhex yaaceen marka markay xaaladdu caadiga tahay qof kastaa hoggaamiye noqon kara laakiin hoggaamiyaha dhabtaa wuxuu soo baxaa marka xaaladdu kharriban tahay buu soo baxaa waxaan is leenahay goor in uga baahi badannahay haddaan nahay soomaalina inuu soo baxo hoggaamiye fiican ma jiro waxaan rajaynayaa inuu markaa soo bixi doono ilaahay ha u barakeeyo ninka dhalinyarada wuxuu yidhi xilligii saxaabada iyo zamanadii hore hoggaaminta waa laga baqi jiray waxay ogaayeen culayska leedahay hoggaamintu waxay ogaayeen waayo waxaan u malaynayaa inaa haystaan asarta ka sheekeynaysa cumar bin khadaab inuu yidhi neef xayawaanihi hadduu ku turanto roodo akhiraana liwadinaya soomaa ka waran qofkan hooyadan umu raacaysa iyo ilmaha saqiiraya iyo kuwaan daawala'aanta u dhimanaya iyo biyahan wasakhdaha la cabaya iyo bay-addan contaminatorka noqotay iyo dawada dhacday akhriyaa la weydiinaya mas-uuliyadda dadbaa la weydiinaya soomaa marka hoggaaminta dadkii hore waxay ogaayeen culayskay leedahay ya soomaalidu maxay tidhaahdaa libaax yaa ceesaan ka rita zamanka maanta hoggaaminta la raadinayo waxay u tahay manifestation waxay daliil u tahay jahli lagaga jiro hoggaaminta bay daliil u tahay marka waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay mar kasta oo ay badato dadku akhrintay akhrinayaan qur-aanka iyo siirada rasuulka waxaa laga yaabaa buugga inaad ku aragtaan chapter ka hadlaya see loo noqdaa hoggaamiye ya anugu waxaan aaminsanahay hoggaamintu waxay ku jirtaa qur-aanka iyo xadiidka sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofba qofku uga akhris badan yahay uga tadabur badan yahay calashado shiiqsado qur-aanka iyo axaadiista uu kaga fiicnaanaya hoggaaminta qur-aanka waxaa ku yaalla qisas iyo taariikh baa ku yaalla ummado halaagsamay iyo kuwo horumaray shakhsiyaad laba shakhsiyood baa maanta laisu kaa barbar dhigaya midna xumaa midna fiicnaa raadkay ka tageen ya diintu yacni akhriya siirada rasuulka qofku markuu hoggaaminta baranayo wuxuu u baahan yahay role model tusaale uu ku daydo qof hoggaamiya oo uu ku daydo qof hoggaamiya lagu daydanaya ugu fiican rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhriya taariikhdiisa akhriya siiradiisa sidee buu khilaafaadka u xallin jiray sidee buu dadka niyadooda ugu dhisi jiray cadligiisu see bay ahayd ammaanadiisu see bay ahayd runtiisu sidee bay ahayd damoor qofku waa akhriyo fahmo damoor uu noqonayo hoggaamiye daacada hoggaamiye caadila hoggaamiye naxariis leh hoggaamiye mustaqbal fiican ummadda uga taga hoggaamiye dadka u naha damoor uu noqonayo akhriya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhriya saxaabadii akhriya taabiciintii marka hoggaamintu waxay ku xiran tahay qofku inuu cilmigaas badda hoggaaminta oo dhex galo ayay ku xiran tahay waxaa sheekadeeda ku bilaabay in maanta ay tahay markii ugu fiicnayd fi taariikhi dhalinyaro qof dhalinyaro ay noolaado bashaaradaa rag baa iga diiday laakiin waa ku celinayaa anugu intaan taariikhda akhriyey maanta maray ka fiican tahay inuu qof dhalinyaro ahi noolaado anugu ma akhrin weli ya waana number one qofku acceska u leeyahay cilmiga maanta waa zaban aqooneed waa zaban qofku cilmi kasta oo matawafir yahay cidna aadan magan uga ahayn oo marti uga ahayn aqoontii cilmi telefoonka yarka ahi wax kasta kuu sido jaamacad kasta uga bixi kartid habeenkii lecture kasta aad dhegaysan kartid aqoon kasta waa zaban aqooneed waxaan kaloo yidhi bacdallaahi qofku waxay ku xiran tahay meeshuu gaaro heerka aqoontiisa iyo xirfadiisu gaarsan tahay aqoontiina maanta waa matoofo cidna marti ugama tihi
marka maanta markaan fiirino ahmiyadda leedahay aqoonta iyo baahsanaanta aqoonta zaman ay ka fiican tahay in dhalinyaro noqdo maanta ma jirto marka waxaan idhi hogaamintuna waxaan idhi waa cilmiga ugu muhiimsan marka laga soo tago cilmiga sharciga ah oo qof kasta ay ku tahay waajib inuu barto tawxiidkii cibaadaadkii waa cilmiga ku sugan cilmigiina maanta marti cidna loogama ah marti cidna loogama ah marka dhalinyaradii waxaan idin leeyahay waa nasiib wacantihiin in aada zamanka maanta nooshihiin oo ilaahay cilmigaas access idiin siiyey annagu aanaa jaaniska helin weliba aada access u leedihin cilmiga hogaaminta aada access u leedihiin marka waxaan idin leeyahay si aad u noqotaan hogaamiyaal ka fiican annaga naga fiican dad annaga naga fiican si aad u noqotaan yacni ha ka sugina fiiri mustaqbalkiina ha ka suginina cid kasta cid kale ha ka suginina idinku idinku xireeya qof walba waxbuu qaban karaa inaad waddada gurigaaga hortisa nadiifsa cid ugama baahna ya iskuulkaaga inaad nadiifsa cid ugama baahna marka waxaan idin leeyahay dhallinyaro maanta maalin ka fiican oo dhallinyaro noqda ma jirto cilmiga barta aqoonta barta hogaaminta barta horumar baa gaaraysaana asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu runtii waa barnaamij aad iyo aada u xiiso badan buu ahaa oo la magac baxay barnaamijka faallada kutubta ama book review barnaamijkan oo ah barnaamij aan bille qabanno bil kasta hal mar ayaan qabannaa bishii hore waxaa xaggan aanu ku qabannay barnaamij isaga la mid ah oo aanu ku soo bandhigaynay suugaanta laakiin caawo nasiib waxaad u yeelateen inaad barnaamij aad iyo aad runtii muhiim u ah oo ah hogaamiye isbeddel horseedi kara aad goobjoog ahaataan barnaamijkana runtii waan joogtaynaynaa waa barnaamij aan wadi doono waxaan runtii ku dadaalaynaa inaan qoraayada aada garanaysaan iyo kuwo badan oo aydan garanayn inaannu xaggan ku casuunno bugaagtoodana ay nooga faa'iideeyaan runtii waxaan kaloo aada u jeclaaday caawa sidii quruxda badnayd ee su-aalaha u weydiinayseen su-aalo runtii cilmiyaysan aada iyo aadna u sarreeya ayaad ku soo bandhigteen waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen waxaan kaloo rajaynayaa inaad hadhowna u faa'iideyn doontaan bulshada khaasatan dadkaad la kulmi doontaan haddii ay idinku jiraan dad wax hogaamiya waxaan iyadana idinku dhiirigelinayaa inaad aad dadkaasna aad uga faa'iidaysaan aada ku dhaqantaan sidii uu qoraagu noo sheegay ugu dambeyn runtii waxaan ku waafaqsanahay qoraas ciid cali shire arrinta uu gunaanadka hadalkiisa uga dhigay oo ah in maanta dalkeenna iyo dunida dhanba maanta in yacni xilli dhallinyaro ay noolaato xilligii ugu fiicnaa ay tahay sababtuna uu yidhaahday aqoontii oo runtii qofku uu si fudud ku helayo aqoontii noocuu doono ayuu si fudud ku helayaa tusaale ahaan waddankeenna haddii aad isweydiisaan marxaladihii uu soo maray iyo maanta waxaa idiin cad runtii in maanta aanu fursado badan haysano ay ka mid tahay bugaagtii cilmiga oo meel walba laga helayo ay runtii hormood noogu tahay maktabada iskaanso waxaa kale oo aad arkaysaa internetkii oo isagana maanta runtii aada iyo aada spiirkiisuna ugu sarreeyo raqiisna uu yahay shirkado badanna ay bixiyaan marka waa fursado badan oo laga faa'iidsanayo bulshadana runtii ay muhiim tahay inay maanta ay technology-ga iyo cilmiga bugaagta ku qoran ay runtii ku xirmaan oo ka faa'iidaystaan waxaan runtii ku boorinayaa shirkadaha ganacsiga sidoo kale dowladda waxaan ku boorinayaa inay barnaamijyada caynkan oo kale ah ay garab istaagaan ay taageeraan ay runtii ay cilmiga runtii waxaa weeye waa xilli uu u baahan yahay in bulshadeena lagu bedelo cilmi ya ma loo baahna bulshadeena in awood lagu bedelo ma loo baahna in bulshadeena musuqmaasuq iyo waxyaabahaas hadda aanu waddankeena ku aragnay ay sii jiraan marka waxaan u baahannahay in cilmigii bulshadeena looga faa'iideeyo taasina runtii waa muhiim ugu dambeyn aada baad u mahadsantihiin mar labaad aad baan runtii idiin jecelnahay aad baan u jecelnahay inaanu iskaan soomaxaan inaanu ka qayb qaadano kaalinteenna dhankaas baahinta cilmiga daabacadda bugaagta iyo wixii karaankeenna ah oo aanu uga qayb qaadanayno inaanu bulshada ka saacidno helitaanka bugaagtii iyo macluumaadkii kale oo cilmiga la xiriiray ku xirnaada insha allah aadna waa idiin salaamayaa wabilaahi towfiiq
waxaan weydiinayaa mas-uulka hoggaaminimada waxa uu ku qoran buugga oo ka mid ah hoggaaminimada charismatic leadership inuu qofku noqdo qof burji leh marka burjigaas ma wax la kasban karaa mise waa wax lagu dhasho in qofku charismatic leadership uu noqdo taa su-aasheeda ta kale waxaan ku weydiin lahaa barsosulna iga kacay 2014 barsosulmarka waddanka yimaada su-aasha weydiiyey waxaan aad qortay buuggaa ku qoran madaxa soomaaliyeed ma u sheegto ma bartay inta u tagta madaxa soomaaliyeed ku tarayn garay sama dhahday waxa kanaan qoray hoggaamin saana marka cabdoo agaasi xasan maxamuud iyo 13 kale oo jiraba ma inta u tagta ma ku dhahday hoggaamintaana wada iyo hoggaaminta ma ku tarag bartay midan rooyna ku soo gooyay waxa weey professor anaa og mashquul ka ahay iyo xaaladaha ku haysta inaad dhalinyaro waqti siisid wax badan baa qortay anu wax ka dhaadan iyo dhaqaalaha barata buuggaaga bankiga islaamkan qorna aan maado islaam nooca oo maadoonka ka kaftan buuggaas ka asra bandhig ka sameysid oo qoladaskan soomiyo iyadana ay ma qabtaan iyo buugta la midka saana una su'aalo kaaga weydiino cilmiga uu noqdo marka waxaan kale waan rabinaa inaan raacsiyo maadaama hoggaaminta wax barashada in dadkii lagu tareen gareeyo oo la baro oo qofkii wixii certified qofkii noqdo inaa nabartid hoggaaminta waxay tahay duruusteedii kadibna certificate wixii ay wixii noqdo suuq wax maalgal uu noqdo su'aalaha ku dheeraada ma marro wax maxay Cali Saciid iyo teamkiisa Scanson iyo inta ka soo qayb gashay professorka Maasin يعني زبن كيسي هذا كا عالم كم جعابا يا واحد يعني توقف بقى بده شيء بركان صير النفط هذا كلية يا هل وان هو بقى نجا سقالي تمن سنة كهر مركان بلاوي هو جام انت يا ما انت ناس انا رشيد اسكم مذاعي اما هن قط لك فرحتنا اما هن قط لك قويس كيجا اما هن قط لك عرورتي اما هن قط لك شقذا مركان اقوى من كفائدي لكن how successful are you هتاتر على القفكة وبيت وادي بدن تاعي عيوب بدن تاعي ضد كل قيمية يعني كل أروج قناعة عن قبائل فرحت أنا رشة إذا إيو ونوتش إذا ما أنت بعض الله نفنا ما أقوى حلو قري نفنا لكن وحن أنا أقول إيه هاي وحن نوتش إذا بدان أنا هكسني نرش معنا إيه سمي لسان وأنا كميس أنا صلاة أنت دربي إيه جهر سوا كرنيا ما هي قفها وتلهمها وهذا بدر بيكون عيا نروش معنا إيه سمينا سام قفك قيمه إليه نروش معنا إيه قيمه إلى قيمة إلى هذا مركب واحد بضم بقى كرر صدي وحاس محاس كده يعني أنا نروش إذا كنت بخو قيس كي كنت بخو قوم تشي قدام شو أنا كنت بخو لكن how successful are you نوبل برايس ولا مقادن يا أكيد ما كان سكاسن مستعرض سؤالها أدو بدناين، إن عبد القادر وحير محاه كان ديت إياه، حاجة هذا نفق الله، لو قد يجواي حجامية، يسديه حجامية تتكوسو شيتا، خاصة ما هتتكور من إني نقدان مدحويني، في الحجامين توا حرفت، قفكو إنه نقض مدحويني. وحكاه الرئيسة إنه قف كنا يعني قف والبا وهو جامي قف أن نفتسه جامن ماجرة يعني قف كده تقول لي توقف كأن نفتسه جامن كارين عن قرشة سميسان كارين تضل صنو لا بعد تنصنو قف كمسؤولية كحكت لقيا بمرق قيسي عشرين نقاط ما إيفن مركز مركو وين هذا مسؤولية سواسي كرديسة والد كيس ولا ليه برشة كده حجر شقدي هجامن هجامن توحقا وattitude وculture أمانتي رنتي عشوتكي لورسوناتي أفنانتي نحريستي كالجعلكي وهذا هجامي هجامي هو ما هتت قفتك هذا وطيا عيبه هاي وطت قفك شعل سولو ويستا وحقبض له وحسكتي له هنصر له نحريس بدن معان وقت ليس كفائدة يستا تذكر فائدة هي مركو قفكو نفتي سمركو هجامي kadibna bulshadu ku dhex noolaa hadda mas'uuliyad sumarka intay la qorto go koraya qofba laga yaabaa inay ku istaagto meel gurigeysi shirkad yar agaasime gudoomiye degme
إلا ما يشوفوا الرئيس أو عقفك إنه الخليفة دي إسلامك صما مركب مال وربا وقفك إنه رشة كجتشروا هذه أول رقم حبنا قن هجامين ولا يما هذا وحنا قن يقف حصو صار له productive وحنا قن يقف effective قف وحنا قن يسوون فرحسن برشلونة كهاري رسنا فرحسن تاعي ده كأنه رش كل ده حيسو فرحسيه لكن خاصة بماها قف الباقين ونقدم مدحوين يعني هل قف مدحوين نقول كنا صوما أنت لا مين هذا مدحوين وهذا نقول كنا لوجيك ما أنت إنه مدحوين ما هذا هذين كنا يس لكن قف كسبور هذه مدحويني وينو مركور النفط يسدسه وينو استجابيه مر بقى وحلي ودي يا مس كده إذا ولينا نقطة مدحوين ما يمانها ويقف واسم تحامية معلم بويالنا يا تستيوس كقاضية أفري تو ثري يرسم تحام بارس كقاضة ولي مدوي قفكو هقامنتو واسكيل قفكو مستر كريو ولي مانا مستر كريو مرحبا عيبا وصوب بحياة عن ليه ذاي عيبه يباد للك دويسا مدبا كاعت كاريسا مدبا ولي كورتاقن مرحبا هقامنو قفكو هقامن أمدهد قبصدوه وحسالن ماه لكن قفك وحال ربا ملك استوك كتير النورشة إنه هي شو حبنق إنه جامن أنت أسمع داي قصة ما قفك إنه مدحوين النخل هذا الكل جا تاي حبنق إنه جامية هذا القيس تاي حبنق إنه جامية هذا الأرض تاي حبنق إنه جامية هذا الشقالة تاي حبنق إنه جامية يعني ملك استام حرتك بتشوف النورشة هدي حبنق إنه جامن تأديالتي وان هو عم يتعسرنا إلى جارس أما هدي كله أنت هالنورشة هاي وحنقول استقف وحترق نفتي سو حتروه برشدو كنوا لي هنا واحتروها هدي وقفكم نقض وقفنا هجامين لهين انتو نوا لي وكنوا لاني اتقال نعيب عذاود وقتد ونقول يا مركو دنتو قفان لاقون ايو نقول يا قفكم مركو دنتو قفان لاقون محا كين ايمان تا اينا كشي كين انو ايمان نوليد كن سرقار قف شلي نولانا الله المامي بقرنا سان اسبابته ما أنتوا عم كشاكينا ضد كل سنة كنا يشم بقول السنة لو كنا صغار نولع زما ما كشاكينا تاريخ لودي سكول الله كل جنا بوك تودي آخر النظريات كل كشاكينا زما قف شلي نولعنا ما خصوصا ما لو يقال يا هو جامي تقيب كتاع هو جامي هو راد بوك تقال راد في عن إنه كتبوا سكوتا يا راد بوك بتره راد في عن هو جامي هو قف شو أفصل أيام ما هو سكوتا يا ملك استوي ما هذا إنه dominate كريو. تد كقارب واحد سكو خلدان. تد بعد شرب ميل كسته تقارن dominate كريا. نو كاسو جامي ما. هو جامي أنت بدل قفكو سقو وأنا ماشي كي ما نسق كلمة دونك ويدير كارسماتيك. أي كي ما نسق. كارسماتيك والله برا كنا واحد بقنا. وأقول روح على مثلا. إنه يتهاي وح لون دشوا. Of course هو جامي أنت واحد بدل واحد ترى إلى هاي وبحيو. يا إلى هاي هو جامي أنت واحد بدل وكمي ذا وبحيا ترى. لكن والله بران كرام ما تروح له قاعد كارسماتك واتيتيود وحبنقر لبران كرام مقالة له سفويين له قابنقر وقابنقر لب ما تروح على لبران كرام إلى هاي وعادل قف كستا ونقول كره جامي وحم عامسنا the moment وقفك بالأول والآخر يه جامي أنت أي كنت هذا وفهمه وحبذا وجه المامية بدحوينا نقواه المامية ونقول يا قفكم مشكور سن نفتيس حباينه النفطي وحقصه بحية عبيسة حقصه بحية ويك نسيس كيسو عركيا بس كده يا إنه هرت التبول وقدرت كاس أنتوا صن ملك لا عادل وحق يعني قفكو أنت هصدوك مشغولة ونقول يا قف احترى قبش قادو شو قف احترى قولوا يسمون كل شو قف احترى قفنا رش معنا قصة ما يرسون قناعي وحيا بها عندك كم مشغول سيهين مدح ويني إيو أنتوا هذا بلا محل قفكو نص وقت يوهل بالغ أيامه لكن ما أنت أي سوق عارتنا محنقرية قف وحترى قبلش هذا كله حمودة مركا كارسمات تجو وحلا برانكرو وحنا لقيا بين أبوك كواركتان دراسة بدن ولا سمي وصوب عندك إني تعيد كارسمات تجو وحلا برانكرو كنت أتكلم بروح جامين تو كيس عن شيء إن اللي يرد الله له وقت له بروح جامين تيا مواضيع ذا كل العلم جاي وارين مهمة لكن أنا قدرت كنت أنا كده حوري جاي بدها الصامارية مدين بوجا نخريا يا مدهم بوجا نخريا لكن في الليل الحمد قارب ذا واقعنا أنا أقول له الأخرية بين بوجا أخرية قارب ذا نوكمدي وهم كيف أيدي ما وحكنا وحنو نرى هنا قف مركو بوجا نخري محو كاسو صاري مركات بوجا لما يصير سبتر ما كودعي وحمد درنت هذا أحمد درني بكل هذا
يعني بو كسته وح كسته أكو سيادة وإن الله شاهد إسابين كوي أشاء يا صمر كي آخر نسان تاريخ الصحابة إيوه ما آخر ذا نقف إنتي توحيد كلاقب تين هاي جهاد بانجليا صما وكلمة التوحيد كبا إسابين كوي على تي هاي إنتي سؤال دكتور بس كورن متبخيان ويكش إسابين بكوي على تي أنا وحلاقة وقف القرآن كي بعلو آخر نيا إسابين كوي على الميس الحديث بعلو آخر نيا إسابين كوي على الميس of course بوجن يرين الصامين كويلا ما يدري كرتها واحد يرين أنا أبوش على عيال ده هو محمد واحد عبد السلام تنقل دكتور سراء الله سبحانه كويلا أبو مملكة يا عبد السلام إلى اسمه ده بوج بوقري له ده حسابات كمالية I think سياشن اللي هذا سياشن يطلب دي بوقري بوج ما يسان حديد أنا هيك سوق هذا هرنا على حكوي على شيء كقصر ميرنا وحير بوج مركن ميبا بوج إلى هذي هرنا وكذا شيء كيني بكسب بوج وحير ويدي يا يقرتي markaasa waxa of course dadkii aan ku qoray Soomaalida inay ka faa'iideystaan markaas suur baa u maleeyaysa inay ka faa'iideysan doonaan buugii baa la hadlay waxa dhacay baan dhahay markaas suur oo dadka quraankii bedeli waayay oo suugaantii bedeli waydey oo hadiiska rasuulku bedeli waayay sabab buugagu bedelaya waxna misnaahay dadkeenu wadad xun ma aha tamu qofku waxa muhiim qofku markuu wax akhriyo ogaada inta qaata caawa markaad wax akhriyaysid adigu naftaada u akhri ilmiga loo barto ee ku muuqo meel magaaro ilmiga qofku markuu akhriyo uu leeyahay naftayda u baranaya ana ka faa'iideya naftayda ku dabaqaya ana hor istaagaya waxaan u maleynayaa in akhriyay in la dhaw Jim Rohn wuxuu leeyahay muraayad baan hor istaagay markaas aan naftayda markaas aan waxaan ogaaday waxaan nolosheyga hor taagan diyuuna wuxuu noqday أنا أجيب أنا أماندي حشوتكي نحريستي عدالتي وحاسي وحلف كدون دور ما وحب نقن قفك كم وغدا قفك هدي لغو يقان أمانو هدي لغو يقان الروم هدي لغو يقان ودعات نحريس كالقعل تواضع وهو قاميو نقنية تدكو نباك علي سانية مركي لنه يا إذن كخير بدن هبل بين نقنية يا وحلو نبتا هبل يا وحلو درس دا هبل قف وركي سالي نفيس سقران كميدا الأخرين أم بيدو ليد بحيليه واجعلني لسان الصدق قف هذا الكسر الرميستو يعني إن قفك أنبياء ما كنت عيسان سقف إن هذا الكسر الرميستو هذا الكسر لقاته والذي سلم مقره مركو الصوص وعلى الله قفره لكن قفك هدو أخرنا يو أخرنا يو رجل سبع علي دقال كوكل كموقو إيه هدو تمركا دود السوق هذا وحبك فهمي ميو لكن مركو بلوك أخرنا يو نفت هذا من ورلبا وحمسك هذا كويسا نفت هذا استمر بسبوق اسكو عبر هذا أما أنا ذي إنتي لك تاي فرنتي ذي إنتي لك تاي تعدد ما ذي إنتي تاي عدالة ذي إنتي تاي وفوق قفكم ما هينو سكو وأنه مركي أم بدعوين نقدر عدالة نقرية نفت هذا مو عدالة سميسي يا قري هذا مو عدالة سميسي شقد هذا جوكتي مو عدالة سميسي قفكم ما هينو أنه مركي أم بدعوين نقدر بر أما أنا يلا نيا كرمنا كسكيل علينا وينو نرجع أحبنا كان كأسبرة قفكم ثرو دوي وحن قرية قف إلى هيك عليها هي بني آدم كش عليها هي نفطيس يا دولا شيء سعي تعمد برنكت فحص صار لي فرح سم خلق يا فرحة كل النوع تذكر دم تعليه من قنية هدي إلى هي أقدره إنه هو جامن أم ذاد نقدنا قبتنا وحن قرية قف لك على يستو مكتدا لا آمنه لأنه دبت أقوم بدل أقول على هو جامياش سيد مركي دوت وشيء جاي استاذ كاز فيشن هو جامي مركز صوبن دو عركتي والله هو بنتي بالكور والله هو ثمان سنة كبعد هالكلام أنا قاري تونا هدي وياه بينه عندك خاص خادميس هدو سأل أمانة لهن عندك يلمس بعد تقول بضم بصاب النجية لقالوا صنعت كذا مسار صوبة كانية لكن هدي اللي أجي إنه كربتي هاي إذا ما كان من إيسا قف طوله كربشن كلا ده قال ويا لكن ضد كده ما يجي هن إنه كربتي هاي إذا ما كان من إيسا هذا تصور قبيلة ده الله تعالى ميا لكن تذكر لما يوجي إنه قبيلة دستية إذا ما كان من إسا مركب قفكم معها إنه السجوا
inta uu noqonayo hoggaamiye waa in maalinta uu dhasho lagu bilaabo hoggaamin ammaano la baro yaan anagu maxaan dhahay tiir dhexaadka hoggaamintu waa qiyam values qiyam qiyam hadduu qofka ka xumaado noloshu waa ka xumaatay haddii qofka qiyamku u hagaago noloshu waa hagaagtay qiyamku waxa la siiyo maaha aday kugu xiran tahay runta aday kugu xiran tahay inaad runow noqotid ammaanadu aday kugu xiran tahay xishoodku aday kugu xiran tahay dhowr yacni sifooyinka dadka mu'miniinta ah waa kuwa sifooyinka hoggaamiyaha fiican oo raadka fiican ka taga qofku inta uu sifooyinka mu'miniinta iska raadinaya waa qof cibaado ku jira soo maa ya hadduu maanta qofku go'aansado inuu noqdo qof runlow ah been iska ilaaliyo hadduu qofku go'aansado inuu noqdo qof aamin ah hadduu qofku go'aansado inuu noqdo qof cadaalad ah waa cibaaday u tahay soo maa noloshiisu ya ummaddu markaasay ku arkaysaa markaasay noqonaysaa marka la dhoo soo wariyaan wuxu dirsanaa hebel yaan warkiisa rumaysanaa hebel yaa garta ula tagnaa hebel yaan wuxu dhiibanaa hebel laakiin qofku hadduu dhaho waxaan sugayaa maalintaan xilka qabanayo oo too late ya soomaydaan maqan sheekada ninka u yimi ninka sheekha ah oo yidhi waxaan rabaa xaaskayga uur bay leedahay ilmahaasi caloosha ku jirto baan rabaa sidaan diinta ugu tarbiyeyn lahaa qisadaa waa haysaan soo maa sheekhi muxuu ku jawaabay yaa qisadaa haya waa too late buu yidhi ilmaha hadda caloosha ku jira tarbiyadiisu waa ku daysay waagi dambe oo guur kugu soo dhaco iyo imaam waayo tarbiyadu waxay ka xubka ka bilaabanaysaa xulashadii sawjadii soo maa bay ka bilaabanaysaa hoggaamintuna waxay ka bilaabanaysaa xulashada nolosha qofku runta waa xulan karaa beentana waa xulan karaa ammaanada waa xulan karaa ammaanadaradana waa xulan karaa cadaaladda waa xulan karaa cadaaladaradana waa xulan karaa marka anugu waxaan leeyahay qofkii raba inuu noqdo hoggaamiye qofkii raba inuu ku noolaado farxad halkay kula noolaado farxad qofkii raba in la xusuusto ha iska raaraadiyo sifooyinka mu'miniinta sifooyinka hoggaamiyaha fiican waa sifooyinka mu'miniinta hadda hoggaaminta nadariyaadka ugu dambeeyo laga hadlayaa garanaya ya servant leadership nimo green leaf servant leadership adeegi wuxuu ninkaasi leeyahay hoggaamiyuhu waa adeegi ama adeegto bal qof walooba sawiro qofka guriga ka adeega khaadimka lacagta la siiyo isagaa dadka ugu shaqo badan soo maaha ya isagaa ugu hortoosa ama iyada ugu hortoosta isagaa ugu qofka ugu dambeeya saxda waa isaga inta u dhaxaysana wuu shaqaynaya soo maaha waxa ugu yaroo la siiyo qofkaas waa isaga qofba qofku sifooyinka kaga fiican yahay servantiga adeegaha ama adeegtada wuxuu kaga fiican yahay hoggaamiye qofka adeegaha ma cawdo ma daalo ya wax walba wuxuu isku daya sida ugu fiican oo kale inuu qabto ma eed sheegto hawlkan cid kale uma diro qof walba isku day sifaha sifooyinka adeegaha servant leadership waa nadariyaadka maanta ugu dambeeya oo laga hadlo hoggaaminta servant adeegi adeegto innaga waxaynu hoos baynu u fiirnaa soo maa qofka adeegaha ya ama qofta adeegtada hoos baynu u fiirnaa soo maa sifooyinkooda iska raaraadiya shaqo kasta adigu qabo wax kastoo lagu diro waxa isku dayaa noqoto qofka koowaad ha sugan in lagu diro xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam muxuu ahaa yacni qofku markii ka hadlayay imaadatu ladaa'i can ariiqi ha ka sugin yacni in lagu dhaho wasakhdan magaalada ee adugu inaad ku tuurto iska badaa inagu hadda innagaa qashinkii bannaan ku daadina soo maa saas ma bii wasakhdaa bannaan ku daadina qashinkii bannaan ku daa isku day waxyo sifooyinka wan wanaagsano inaad iska raadisid guriga marka arti wax meel yaal cid ha ka sugin run weligaa sheeg daacad weligaa ahow ammaano yeelo naxariis kalgacal hufnaan dhowrsoonaan xishood mar kasta oo aad sifooyinka ku fiicnaatid mar kasta oo aad ku fiicid u dhowaanays inaad noqoto hoggaamiye mar kastoo sifooyinka aad ku liidatid way kaa fogtahay hoggaamintu way kaa fogtahay hoggaamintu marka inaan hoggaamiye noqonno innagayna ku xidhan tahay ya inaan hoggaamiye noqonno innagayna ku xidhan tahay waxaan u gudbaynaa kuwa kale aad u mahadsan yahay saciid cabdishakur macaanti oo jawaab waafi ka bixiyey su-aalihii la weydiiyey ilaahiyana ku anfaca wuxuu sheegay kusoo dhaweynaya waafi oo su-aal qabaasna bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed cabdicasiis maxamed brofesorka waa salaamayaa iyo sidoo kale dhammaan kasoo qeybgalayaashaba waxaan weydiin lahaa
professorka waxaad noo sheegtay muddo gaaraysa 19 sano in aad soo waday daabacaadda inaad kugu qaadatay daabacaadda wejiga koowaad ee buuggan. Maxay tahay ujeeddada koowaad ee aad ka lahayd buuggan in aad ku gudbiso ama aad dadka ugu soo bandhigto? Su-aasha labaad, muddo badan ayaad baadhisay cilmi baadhis ku sameynaysay waddamada horumaray iyo sidoo kale kuwa dunida ka dhacayba. Hogaamiyaasheena Soomaaliya iyo hoggaamiyaasha dunida noocay doonaba ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid dhan kaleba ha noqdeen, iyo kuwa dalkeena iyo kuwa dibadda horumarayba waddamada horumaray, muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Dhammaan ka qaybgalayaashana wa salaamaya. Su-aasheedu waa hal su-aal oo laba qaybood leh. Marka koowaad waxay tahay buuggaagu doctor wuxuu ka wada hadlayaa inuu yahay ku saabsan yahay qoraanimada, waxaan leeyahay hoggaaminta. Ninka hoggaamiyaha ah ama qofka shaqsiga marka hoggaamiyaha ah uma baahna miya biyo waxa way ku saacida inuu hoggaamiye fiican noqdo. Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad waxay tahay dadku waxay u qaateen hoggaamintu inay tahay in qofku straight inuu tago waxa way kursigi waxa way madaxtinimo, maysan ahayn hoggaamintu qofku inuu naftiisa xataa inuu hoggaamiye ay hoggaamin tahay, inuu qofku hoggaamiye gurigiisa, faamiligiisa, saaxiibadii, dadka ku xeeran inuu hoggaamiyo maysan noqonin iyaduna laftirkeeda hoggaamin. Mahadsanidiin. Doctorkan aad baa u salaamayaa. Su-aashayda main pointigeeda haddaan abbaaro waxa weeye xilligii asxaabta ridwaanullah calayhim amaarada ama in wax la hoggaamiyo way ka baqi jireen iyaga oo ka baqaya inuu dembi ama wax ka soo raaco. Hoggaaminta way ka baqi jireen. Maxaa sababay hadda inay hoggaamiyaasha Soomaalidu ay aad u raadraadshaan inay wax hoggaamiyaan? Faanadii sheegay buugga 19 sano marinayay, laakiin waxa koowaad aan maskaxda ku hayay marka hore nafteeday ahay, laakiin mar walbana waxaan dib u jileecayay Soomaaliya. Laakiin midda koowaad oo marka hore aan maskaxda ku hayay nafteeday ahay, darteedii sheegay, waxaana mar kasta dib u milicsanayay Soomaaliya. Qofku damoor uu akhriyo, damoor isbabardhig samaynayo. Haddaba waxaa jira indexyo sanadalba soo baxa heerka horumarka dowladaha, heerka corruptionka, heerka shaqooyinka. Midka aan ka naxo mataqaanaan ugu naxdinta badnahay ya heerka umulraaca. Caalamka Soomaaliya waa meesha ugu umulraac badan ya, which means waa meesha ugu dhib badanta in hooyo la noqdo Soomaa. Marka waxaan mar walba aan dib u buugga waxaan maskaxda ku hayay marka hore nafteyda, laakiin misena waxaan mar walba dib u milicsanayay Soomaaliya. Laakiin waxa koowaad aan maskaxda ku hayay waxay ahayd Soomaaliya ee nafteyda ahayd mar walba. Maxay tahay farqiga u dhexeeya hoggaamiyaasha Soomaaliya iyo caalamka? Waxaan u malaynayaa sharxaad uma baahna. Ya, caalamka meeshaynu kaga jirno waynu ujeednaa Soomaa. Umamkii waa kala tageen, la kala dheere orodna maaha. Buugga waxaan ku bilaabayaa kelmad uu yiri nin la dhaho Professor Larson oo Harvard University madaxweyne ka ahaan jiray bilowgii 2010 baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi haddii waagii hore umamku ku tartami jireen tirada diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha nukliyeerka iyo maraakiibta dagaalka iyo tirada ciidanka, qarnigan maanta waxaa lagu tartami doonaa tayada hoggaaminta. Ummadiiba ummaddii ku guulaystay inay soo saarto hoggaamiyeyaal mustaqbalka meel bay ku leedahay. Ummaddii ku guul daraysata ama ku fashilantay inay soo saari weydo hoggaamiyeyaal caalamka meel ku maray. Umamku maanta waxay ku tartamayaan inay soo saaraan hoggaamiyeyaal. Asbaabtan u lahaa waxa weeye marka laga soo tago cilmiga waajibka ah, anigu waxaan ka dhigi lahaa hoggaaminta nambar labo. Yacni marka laga soo tago tawxiidka iyo cibaadaadka waxyaabaha waajibaadka ah, hoggaaminta waxaan ka dhigi lahaa. Waayo heerka qofku gaaro bacdallah waxay ku xiran tahay aqoontiisa hoggaaminta, heerka qoysku gaaro waxay ku xiran tahay hoggaaminta, heerka gobolku gaaro waxay ku xiran tahay hoggaaminta, dowladuhu heerkii gaaro waxay ku xiran tahay hoggaaminta. Caalamkii wuxuu ku tartamayaa hoggaamiye. Ummad walba waxay fiirinaysaa istoogeeda tirada dadka hoggaamiyaasha soo saartay ya. Caalamka waxaa samaysa bal Google garay kelmadda hoggaamiye, Amazon gala, ma ogtihiin waa mawduuca adduunka buugta ugu faraha badan laga qoro waa hoggaaminta. Saas ma ogtihiin horta, bal subject kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca Amazon ka raadi, hoggaaminna ka raadi, leadership
buugta ugu badan caalamka waxaa laga daabacaa hoggaamin lagama daabaco medicine lagama daabaco suudaan lagama daabaco taariikh waa hoggaamin waana ahmiyadday leedahay aawadeed dowlku waxaa laga yaabaa miisaaniyadday ku bixiyaan inay soo saaraan hoggaamiyeyaal inay ka badan tahay tay ku bixiyaan inay soo saaraan dhakhaatiir dhakhtar waa la heli karaa laakiin hoggaamiye ee la soo saaro ma sahlana marka isbarbardhig uma baahnaa inaynu ku sameyno soomaaliya iyo caalamka waynu ujeednaa hagaaska waxayna ka dhigay asaageenna ka reebay indhaha waxaynoo yeelay waa hoggaamiye xun ubadkeenna waxay ugu lacanayaan badaha iyo saxaraha waa hoggaamiye xun dadkeenna waxay u barakacayaan waa hoggaamiye xun hooyada soomaalidu waxay u mulraacaysaa waa hoggaamiye xun ilmaha yarka ahi wuxuu u dhimanayaa child mortality imisee maraysaa soomaaliya boqolkii ilmo oo dhasha imisaa da-doodu gaartaa shan yaa garanaya dhiitada ayaa haya marka loo fiiriyo caalamka waa hoggaan xun dhallinyaradeennu shaqo la-aantii markiinu laga sheegaya waa hoggaan xun isbitaaladeenna markaa tagtid waa hoggaan xun iskooladeenna markaa tagtid waa hoggaan xun wadooyinka waa hoggaan xun ya imaadatu ladaaya can dariiq culimada qaar baa waxay ku fasiraan wadooyin in la dhisto wadooyin waa min waxay ka mid tahay diintii min aliimaan wadooyin in la dhisto marka manifestation waxaa ugu filan isbarbardhigga aan ku samayn karno caalamka hoggaamiyaasha caalamka iyo kuweena bay-ada markhaantiya laakiin saasay tahay waxaynu nahay ummad ilaahay u sadburiyey soomaalidu way fudud tahay inay isbedesho waliba hadda waxaa ii muuqda aniga bashaarooyin iyo ifaalooyin fiican oo muujinaya inaynu isbedeli doonno haddii ilaahidmo rajooyin fiican baa ii muuqda haddaan ka hadlo ummaddeena soomaaliya hoggaamiyaasheena markay doorashooyinka gelayaan waxbay sheegaan wixiina hadhoodii kama dhabeeyaan oo personaalka interest personaalka bay ku mashquulaan maxaa noo diiday hoggaamiye ka dhabeeya fishinkiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan aad baad u mahadsantihiin su-aashaan rabo qoraa siciid cali shire inaan weydiiyo waxaa weeye dalkeena soomaaliya wax yar maahane kadib xorriyadii markii la qaatay waxaa u talinayay inta badnayd waa xukun military ah marka sidoo kale waxaana soo maray taariikh runtii aad iyo aad u qurux badan markii hoggaaminta ay noqoto oo baal dahaba ku qoran marka waxaan weydiinayaa doctor qoraa siciid cali shire maxaa laga baran karaa waddankeenna hoggaamiyaashii soo maray maxaa casharaha oo laga baran karaa waa discussion waa inoo taallaa hadda khaalid wuxuu yidhi maanta maaha markii ugu fiicnayd inay dhallinyaro noqoto waxaa moodaa inaan laba dhinac ka fiirin anigu waxaan yidhi maanta mar ay ka fiican tahay oo qof dhallinyaro ay noolaada fi taariikhna soo marin baaxadda cilmiga ay agteeska u leeyihiin aawadeed boqol sano ka hor qiyaas dhallinyaradii nooleed konton sano ka hor qiyaas dhallinyaradii nooleed aqoontii agteeska u lahaayeen fahamkoodii caalamka maanta qof dhallinyaro ah inuu fahmi waayo dowladnimada isagay ku tahay ceeb aniga aragtideeda waayo waxa waaye cilmigii oo dhan baa hortisa yaallaa tusaalooyin baa hortisa yaallaa wax kastuu heli karaa waxaa qiyaasa warataa dhallinyaradii swl 13 16 jir baa ku jira heerkooda waxbarasho iyo hankooda inay dowlad curiyaan maanta inta meeshaan fadhida qof aan jaacad ka baxay waa ku yaryahay aan buugaaga qrin waagaas caalamka war layskama hayn idaacado iyo tv-yo iyo websaiteyo iyo wax weyn kamaysan ogeen caalam ayay misana lahaayeen han ay ku curiyaan dowlad ku dhaliyaan ninka maanta oo hightech ah oo caalam ka waraya dowlku say u nool yihiin meesha caalamka kala marayo aqoontii leh inuu fahmi waayo dowladnimo waxaan isleeyahay waa weakness dhallinyaradu leedahay laakiin maanta anu dhinaca ka fiirinay waxaan dhinaca aqoonta badda aqoonta ahay maanta dhallinyaradu acceska u leedahay waayo zaman 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor aqoonta maanta dhallinyarada acceska u leedahay access looma lahay aqoontii baana waxay tahay furihi aqoontii maanta cidna marti ugama tihi taasa waxay keenaysaa qofkii maanta aqoontaa ka faa'iidaystaa bacdallaahi horumarku inuu furihiisa gacantiisa ku jiro ama ha noqoto naftiisa ama ha noqoto qoyskiisa ama ha noqoto mudku dhex nool yahay inala doortay hoggaamiye aan vision lahayn hiraan lahayn shube waa taqaanaa soomaa shube iyo akhriya maansooyinkiisa giraan adduunyadu waa giraan qof akhriya meeda ku jiraa buukis meesha waa yaalla da-deenna maxaa ka dhigay wuxuu leeyahay
da'deena dadkeena maxaa ka dhigay mid aan da iga u koreyn yaa qofku waa koraa soomaa hagaas maxayna ka dhigay mid aan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada maxaa innaga inala doortay hoggaanka xun yaa maxaa inala doortay waa su-aal inoo wada taal laakiin anugu waxaan leeyahay hoggaanka xun ee maanta jooga waxwa continuity wax muddo soo socday yani waxaan idiin sheegay mar hore ii sheega dowlad horumartay waxaan idiin sheegayaa maalintay jaranjarta horumarka ay lugta saartay ii sheega dowlad burburtay waxaan idiin sheegayaa maalintay godka burburka ku hoobatay hal waxbaa isbedelay waa hogaamiye ummadda maalinta hogaamiye fiican qabsado nolosheeda horey aadaa maalinta hogaamiye xun qabsadana hoos bay aadaa waxa maanta hortiina aad uga jeedaan soomaaliya waa raad hogaan xun hogaamiyaha xun waxaa lagu matalaa idiska hiv-da idisku bayaalo seebuu dadka u dilaa immune systemka qofka awoodda difaacu ka dilaa qofkii hadhow tahargaba u dhimanaya waayo jirkiisu iskama difaaci karo hogaamiyaha xun dadka qiyamku ka dilaa akhlaaqiyaadku ka dilaa mustaqbal noloshu ka dilaa mustaqbalku ka dilaa qofkii wuxuu noqonaya qof qof ahaan u taagan laakiin aan waxba ka hoosayn marka waxaan leeyahay waxaa maanta u jeedaan waa dhaxal hore laakiin waa laga gudbin karaa the more aynu hogaaminta akhrino oo fahanno indhaha kala furno caalamka fiirino geeseheenna wax ka dhacaya aynu fiirino the more ay fududaanayso inaynu garanno soo haybsoocno soo sinjisoocno hogaamiye fiican laakiin hadda weli xayraankii baynu ku jirnaa haddii marka aan rabno inaan fahanno hogaamiye fiican waxaa shardi u ah inaan baranno hogaamintii waxaa shardi u ah inaan ku celcelinno hogaamintii discussion ka samayno not only inaynu subject ahaan u akhrino aynu akhrino taariikh nololeedka hogaamiyaasha adduunka bedelay maxay kaga duwan yihin kuwa kale kuwa adduunka hoos u dhigayna akhriya oo rag badanoo dictator ah oo ummadahoodii hagaasiyey oo caalam ka reebayna taariikhdoodii maanta waa la qoray niman badan hogaamiyaal badan oo ummadahoodii horumar gaarsiiyey oo meel fiican gaarsiiyey taariikhdoodii waa la qoray akhriya taariikhdaas iqra u taariikh maanta taariikhda cidna magan uma teeda maxay ahaayeen siyaasadahay sameeyeen fishankay samaysteen muxuu ahaa see bay u xulan jireen dadka la shaqaynaya aragtiyoodu maxay ku salaysnayd naxariis noocee dadka u hayeen siyaasadoodu see bay ahaayeen dhaqaalaha see u maamuli jireen akhriya dhibta innageen haysataa waxa weeye maalinba ee bahal baa harag inoo soo gashanaya bini aadan yaa muddu inuu ku dhex jiraya inuu wareerinaya hadhowtaynu ka cabanaynaa si marka aynu hogaamiyaha dhabta iyo hogaamiye u ekaha ama isoo ekeysiyaha aan u kala saarno waa inaynu akhrino hogaaminta ma aha inaynu marti uga noqono hogaaminta cid kale waa mawduuc asbaabtaan idiin lahaa marka laga soo tago cilmiga waajibaadka diiniga anigu waxaan ka dhigi lahaa hogaaminta waxyaabihii ay tahay qof kasta inuu fahmo oo barto baan ka dhigi lahaa waayo waxa fududaanayso qofku inuu noloshiisu ay micno u samayso bay-adukuna ay micno u samayso inuu hamoodo fikiro han yeesho meel fog fiiriyo garto mustaqbalkiisa waxay bacd allahi ku xiran tahay inuu fahmo hogaaminta haddii kale sida xayraanka maanta in haysata qofku ama wuxuu la jidboonayaa qabiil ama wuxuu la xayraamayaa qabiil la jidboonayaa mid jifidiisa ay marku haysto wuu shacabinaya la xayraamayaa mid jifi kale ay marku haysto wuu cabanaya wuu qaylinaya inta maanta maqyaaskeenu wuxuu ku soo ururay oo keliya qofka hogaanka jooga yuu yahay soo maa qofka maamulka gobolka jooga yuu yahay kan dowladda dhex yuu yahay degmada kan haystaa yuu yahay baarlamaanka yuu yahay wasaaradda dowladda yuu yahay hadduu aniga yahay waa faraxsanahay hadduu cid kale yahay waa xanaaqsanahay soo runtu saas maa maanta sidaynu taa uga gudno waa inaynu fahanno mawduucii marka qofkii muxuu yeelanayaa mastarada kale oo ku cabiro qofka hogaamiyaha fiicana iyo qofka hogaamiyaha xuna qofku markii xumada hayso soo thermometer lama geliyo lama fiiriyo inta xumadiisu gaarsan tahay waxaa u fududaanaysa qofka inuu testi ka qaadi karo qofkii dhagaysan karo khudbadihiisii arki karo muuqaalkiisii realitygiisi nolosha arki karo qofku ma ogtahay maanta keliya dhulka kama soo bixin ama cirk kama soo dhicin qof bulshada ku dhex jiru ahaa la yaqaanay sumcad leh noloshiisa ka laga warhayay marka anugu waxaan dhihi lahaa si aynu u kala saarno yani si aynaan mar labaad godkaa ugu dhicin oo maalin walba aynaan magan ugu noqon mid meel ina ka tuura oo waqtiina ka lumiya waa inaynu fahanno hogaaminta hogaam waa xarig awrtaa lagu xiraa oho baa la yidhahdaa oho markaasuu ku dabagalaa oho yaa wada qof baa wada soo maaha xarigii buu ku xiran yahay waxbaana saaray ratiga marka waa qof ummaddu danaheedii maslaxaddeedii oo dhan ay saaran tahay
مسؤوليتي مستقبل كيدي دبكا قادت خير وكانت دش أسارن تهي مر واحد دش أسارن خير كي ومد أودي مر واحد دش أسارن دبكي ومد كقادي مسؤوليتي ودريمي بعد دش أسارن مركزو هو ولاي ماشي دبكا لنا كدوية ماشي وناجا ومد مستقبل كيدا حاضر كذا يا مستقبل كذا أنت بقى وناجو وش لأنه كده وياه بدي هجام ياشو عفر بيوقف زمان مكان سوق كابو أوكي وذي ومدة مصلحة الوضع ها ماشي ورتيجة كوه هيو ورتيجة وكوه ذا يسوي وح ولا عدد رتيم مو ولا أور مو عدد مو ولا حجابون ولا رتيج ولا ومدي مصلحة الوضع بعصارن وحونا أودا مال خير بدن وحونا كودا وككحين يا مال لبدن سأفر وحيا الله هجامي ياشو كوحي دقاء حدق وحوية داعات النمو إياه حول قبض هير سرا وحدقه حدقه ملايين هاي دا علمو اسكو درسدي يا حول قبض كفر يا رئيستي ملينا حديقات واحد جيرتا اوليو اوليو دي واحد ويه وداعات لكن وحبا مقابن كارو ملينا كوا داعات وحبا مقابن كارين واحد جيرو كوا دنبينا يالا واحد حوغا وحبو قبان ايا لكن داعات ماها داعات دري لكن هذا حوغا يرى لكن حوغا يرى كابو ليش هم وحي يرى كابو وحاد شرا كوا داعات دري وحقا والله نسكو درسلي وحنا ما قمتوا داعات ماها داد بلن باودين اللي يرى فربضان فيسبوك انا واكو صغري بقول كي بساقاش يا وحي يرى هذا نمبر فور داعات ماها وحنا ما قمتوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما كان تاريخ اخرينه وما اخرينه النعيب عذاود انه كقادنه وحين أخرنا إن أي نكفى إذا سنو وحي في عنانا أي نسيجوك تينو ماليه لغو فشل منا أي نكبت بعدنو مركا إن أخرنا تاريخ الصوماليا وحسكوي تينو سيدابة هاي الصوماليا قميسي كور سيدابة هاي الصوماليا حلقي عالم كإسلام كتليني سيدابة هاي الصوماليا إسلام كور سيدابة هاي الصوماليا مركا الحرية قالتي سيدابة كتم حرية داني مسكتم ما هي الظروف الله كل من دتك حرية أهل جميع حرية مركز لقاطة سيدنا يا دتك وجانك قبتي النجا تولد حكومة دي شبر كهاد مريض وايرا سجال سريع هاي تي عسكرته موها فكر كود ما هي العشرة كقاعدة كرنا قفكم مركو أخريو معنوه ماها نعيب يا عداود ماها تاريخ ماها نعيب يا عداود وحوية عبرة تاريخ وحوية من قف قاعدة درسي وحي في عنانا وسي جوجتيو وحي حمانا وكل لحظه مرك انو اخرينو تاريخ دهنو يعني وحا لا يراهدا ما غران كرتيد ميشا اسعوتيد الا ادوغاتيد ميشا كاتيمي سي عاد افهمتيد مستقبلك فرها مستقبلك واتفريه باستيغا وحي لا سو مري هدي ادن ويشا كسو اقبلودي يمانت ميشا مريسيد ادا فاسنين ويات كانيسا الى اد غرتيد ميشا اسعوتيد مرك ان فهنو تاريخ ده هجامياش إلى صومري ومهم لكن أجادا منهم ماها نعيب يا عداود هدي قفحنا صومرينا عشر كي نكق هذا إنه هالنقطه إنه صندبي نو صومرين هدي قفي عن إنه صومرينا هالنقطه عشر كان كقاضي إنه ويحسي في عنا إنه سي وضنا سي جوكتينه كأمانه أنت هالنقطه بركة إن الآخرية تاريخ ومهم حكى ولا حكى هذا الناي محنكو ده هاي سعيد دكتور سعيد نو كهالله هجامية een hogaminta san una qan qof waliba sibo u fasirta and because of qof waliba it's all about having ideas and everyone they can interpret their own way so but this is what they call standard common ideas adunka dhan iskuula waafaqsan yahay and scholars dam hadda waxay ku doodaan hogamiye ma wax la bartaa mis wax qofka ku dhasho ku dhalatay oo ilaahay ba ku siiyay hibad mis wax cilmi la bartaa waxaan ku wasiinaa dr solo hora looga hadlay waxaan ka hadlay in dadka u koor gala oo wax ka qora oo ku fakara hoggaanimada waxay yiraahdeen hoggaanimadu waa laba nooc mid ah
hibe eebe ku siiyay oo aan la baran tababar lahayn eebe ku siiyay waa hadiyi eebe midda kalena waxa weeyaan waa barasho waa tababar waa isku dayid waa ku fid iyo dhicid waa wax ka barasho labaduba marka waxay yidhaahdaan boqolkiiba labo waa hibo boqolkiiba sagaashan iyo sideedna waa barasho iyo khibrad iyo tababar haddii qolada ugu ba waxay yidhahdeen boqolkiiba labo ilaa toban bay gaadhsiiyaan kuwa kalena sagaashan ilaa sagaashan iyo sideed waxay yidhaahdaan qofka isku dirsada hogaamiyaha ah tii alla siiyo ku abuurayd iyo midda uu bartay oo tababarka ah lama gaari karo lama gaaraan weeye warkii dulucdiisa waxaan u malaynayaa in jawaabtu intaas ahayd waa mahadsan tahay qofka haybada ilaahay u siiyey haddii uusan bannaanka soo dhigin oo uusan isticmaalin uusan baran qof kastoo dheer waa in hadda kow iyo laba looga bilaabo soomaa bunanagi sidii loo qabsan lahaa sidii loo baasi lahaa xeerarkeedii kadib buu noqonayaa qof oo professional soomaa qofka xataa ilaahay uu ku abuuray oo uu siiyey qualitiskii hogaamiyenimada qaar ka mid a haddii uu tababar sii qaato buu ka sii fiican yahay qofba dadka qaar badan baa waxaa ku jira waxyaabo fara badan u baahan in laga soo saaro laakiin qofku moor uu tababar qaato moor uu ka sii fiicnaanayo yacni qof marka laga soo reebo ambiyada ambiyadana waa ogtiinoo ee malakul jibriil iyo ilaahay baa sii tababara waa la tarbiyeeyaa dadka kale oo dhan waxay u qofku markastoo uu tababar qaato hogaamintiisu way sii fiicnaanaysaa kii ku dhashayna yacni waxyaabaha qaarkood lahaana wuu sii fiicnaanaya kii kalena wuu sii fiicnaanaya